mid xamar ka dhawaaqo oo maxaa la dhaha talab Mustafa Caanood miyaa la dhahdaa waa min ajhali الnaas fi diin illah dadka ugu jaahilsan buu ka midi haddana ascabu masaa'il الdiin buu ka hadlaya bal ka warran adigu ila qof baaba jaahil oo dhowrsadee jawaabaynaa jawaab ku filan maasuuni cusub oo ka soo cabaaday dhanka waqooyi waxaa la yidhaahdaa magaciisa barbaraawi maasuunigan oo aad noo eedeeyey khaasatan aniga cambaareeyo caytamay waxyaabo uu nagu eedeeyey baa jira inaan ka jawaabnan aan ku khasbannahay waxii geeyey mooyaane shalay baan dhegaystay isagoo masalada alcudur biljahl ka hadlaaya sheekh xasan kaafi la dhaa baan radiya buu leeyahay waa maasuuni buu leeyahay salafiya aljadiidiya waa maasuuniya buu leeyahay macnaa waa kufaar waxay kufaar ku yihiin xukaamtaana gaalayseen alcudur biljahlina way qabaan markaasa waxaa la yaab leh sheekh ibnu baas iyo sheekh fawzaan iyo qolooyinkaasuu masalada alcudur biljahl maruu ka hadlaya uu soo qaadanaya magaalada uu joogo Hargeysa kitaab Ilaahay miyaa lagu maamulaa maya waa teenoo kale Muqdisho waxba aanu istahiri mayno laakiin alxamdulillah tawaaqiid baan u naqaanaano asagu laakiin waliyul amri buu yaqaanaa in la adeecuuna rumaysan yahay golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Soomaaliland wuxuu u yaqaanaa dad muslimiina annaguna lillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kathiira dadka qaar baa jira oo juhaalo masalada waxba ka garan hadana ka hadlaya waxa ugu daran qof jaahil ah biddiin oo haddana masaa'ishii u adkayd ka hadlaya ma aragteen kuwaas mid xamar ka dhawaaqo oo maxaa la dhaha talab Mustafa Caanood miyaa la dhahdaa waa min ajhali الnaas fi diin illah dadka ugu jaahilsan buu ka midi haddana ascabu masaa'il الdiin buu ka hadlaya bal ka warran adigu ila qof baaba jaahil oo dhowrsadee waxii geeyey mooyaane shalay baan dhegaystay isagoo masalada alcudur biljahl ka hadlaaya sheekh xasan kaafi la dhaa baan radiya buu leeyahay waa maasuuni buu leeyahay salafiya aljadiidiya waa maasuuniya buu leeyahay macnaa waa kufaar waxay kufaar ku yihiin xukaamtaana gaalayseen alcudur biljahlina way qabaan markaasa waxaa la yaab leh sheekh ibnu baas iyo sheekh fawzaan iyo qolooyinkaasuu masalada alcudur biljahl maruu ka hadlaya uu soo qaadanaya marka qaacidadiisa lagu socdona dee waa maasuuniye culimadaas ila xukaamta muslimiinta ma gaalaysiiyaane marka maasuuniyadii buu daliishanaya waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah yakhlit bayna alkufaar alasliyiin waman dakhala fi lislaam kufaartii asliyiinta ahayd iyo dadkii islaamka soo galay buu isku khaldaya labadaasina masalatu alcudur biljahl marka laga hadlayo inay kala duwan baynu sheegnay sooma wakadalika min jahli annahu yakhlitu bayna aliطlaaq waltacyiin oo adilada caamka ah ee ficilka ama qowlka xukumaysa iطlaaqa ah ayuu u daliishanayaa qofka mucayanka ah ee kufri ku dhacay ee jaahil u geeyay inaan marnaba loo cudur daarayn wakadalika aqwaasha culimada ee mutlaqa ah wile waa kaasa baleeg soo kaa gaalaysiiya haddaba waa mutlaq man dabaxa ligayr illah fahuwa mushrik buu arkaya tusaalahaan waa iطlaaq qof mucayana dee laga hadli maayo soo kaa aan jahliga ugu cudur daarin dee iyuu gaalaysiiyey waa kuma qofku gaalaysiiyey masaladu ka hadlaya waa iطlaaq baa tan la yidhahdaa waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mida subxaan allah ad odhan soo waad u naxaysaa dadka qaarkood markay masaa'il uddiin ka hadlayaan wuxuu odhanayaa sheekha faaruni la yidhaahdo wax noocaasa ayaa kitaabkiisa alibaana sidaa ku yidhi faaruni miyaad maqasheen kitaab ibaano la idhaa leh ibnu batu magac kale u bixiyey caam buu iskaga yahay culimada magac kale inuu la baxo oo sheekh siciid markuu radiyey baan meelaha qaarkood aan dhegaystay aan ku arkayay isagoo culimo magac kale ku rakibaya xataa kuwa nool buu magac kale ku rakibaya subxaan allah mas'alatu alcudur biljahl waa masaa'il juz'iyaadkeeda culimadu guud ahaan way isku waafaqsan yihiin in qof jahli loogu cudur daari karo laakiin tafaasiisheeda iyo juz'iyaadkeedu waa mas'alo khilaaf ixtimaasha ilaa uu ka gaadhsiiyey sheekh ibnu cuthaymiin wuxuu ka gaadhsiiyey inuu waa min almasaa'il alfiqhiya wey waxaa dhici karta inay laba caalim isku khilaafaan qofkaasi xujadu way ku qumtay khalaas waa gaal caalim kalena u idhahda may weli xujadu kumay qumin sida masaa'isha kale fiqigaaba la isugu khilaafay alxukmu cala shakhsi almucayan waa la isku khilaafi karaa laakiin caalim yidhi axadba jahli loogu cudur daari maayo laa fi almasaa'il alkhafiya walaa fi almasaa'il aldaahira maynaan aragkaas caalim sidaasi yidhi
culimada oo dhami guud ahaan way isku waafaqsayeen masalatu alcudr biljahl laakiin tafaasiisheeda iyo juziyaadkeeda inay isku khilaafaan wax dhici kara weeye marka dadka aan diinta aqoonta u lahayn bal naftooda ha u tudhaan ugu yaraan masaa'isha adaga culus yaani ka hadlinay iska daayaan masaa'isha ka haybadaysan jireen culimada waaweyn ee ilaahay cilmiga u furay ayaa dad juhaala oon aayad saxayn oon xadiis saxayn magacyadii culimada aan saxayn oo qawaacid garanahayn oon luqad garanayn oon tafsiir garanahayn ayaa bikulli jur'a dhiirani halkii u dambaysay kaga hadlaaya subxaan allah markaasaa ay dadkii luminayaan sida nebigu calayh salatu wasalaam uu yidhi xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu addoomi ilahay bay dulmiyayaan axkaam waxay dusha ka saarayaan aan axkaamtii ilaahay aan ahayn masaa'ishii diinta ayay khaldayaan dad baa dhegaysanaya culimo moodayo ay luminayaan marka dadka noocaasa in la iska ilaaliyo weeye wallahu aclam sala allahu calaa nabiyina maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam jawaab ku filan ma'suuni cusub oo ka soo cabaaday dhanka waqooyi waxaa la yidhahdaa magaciisa barbaraawi ma'suunigan oo aada noo eedeeyey khaasatan aniga cambaareeyo caytamay waxyaabo uu nagu eedeeyey baa jira inaan ka jawaabnan aan ku khasbannahay iyo arrintan uu ka qayliyey isaga iyo saaxiibadihii oo yidhaahdeen ma'suuniyiin ma nihin ma'suuni bay nagu tilmaameen marka ma'suuniyaddana waan ka jawaabaynaa marka horena su'aal caam ah oo dhammaan dadkao dhan wada gaaraysaan rabaa inaan weyddiiyo su-aashu waxaa weeye horta maxaan isku haynaa annaga iyo jadiidiya alma'suuniya maxaa naga dhexeeya nimanku ma qabuuray caabudaan oon ku haysannaa waa maya waa gartay nimanku ma waxay diidan yihiin sifaadka ilaahay oo ilaah inuu carshiga ka sarreeya miyay diidan yihiin inuu soo dego miye sida ashcariyada miyay ay alla sifaadkiisa inkiraan waa maya waxaan isku haysanno ayaan rabaa marka hore inaan majaarka saaro dabadeedna isaga aan u jawaabo ninkan ka soo hadlay hargeysa ee la yidhaahdo barbaraawi magaciisa kale ma aqaan laakiin reer berbere weeyaan u malaynayaa cabdullaahi baa la yidhaahdaa cabdullaahi barbaraawi marka midda koowaad waxaan isku haysanno oo iyagu nagu fogeynayaan annaguna aanu ku fogeynayno nala eega miisaanka sharcigaana saara dibad iyo gudaba waxaan isku haysannaa marka koowaad in loo cudurdaari karo dadka ahlushirkiga ah oo ay cudurdaar leeyihiin maadaama ay jaahiliin yihiin waa midda koowaad midda labaad xukaamta kitaabka ilaahay diiday aan ku maamulin annagu kufaar baan u naqaannaa iyaguna waxay yidhaahdeen maya gaalnimo ma aanay gaarin waa muslimiin waa loo cudurdaarayaa in la ateecaana weliba waajiba waa laba boynti oo waaweyn labada maskaxda ku qabsada marka koowaad waa maxay ninka qabriga ama awliyada caabuday ee bilmatal yidhi sheekh cabdulqaadir jiilaani baa adduunkan maamulaya ama adduunkan kuu rabo diilaya kuu rabo noolaynaya niman saa rumaysan baa jira oo ku fogaaday shirkiga oo munaaqibka ragga akhristaa la wada yaqaano malaktu bilaad allaahi sharqan wa maqriban wa in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdatii waa beyd ku yaalla beydadka la yidhaahdo kitaabka munaaqibka qaadiriyada oo yidhaahdeen sheekh cabdulqaadir baa wuxuu yidhi anaa dhulka ilaahay iska leh bari iyo galbeedba haddii aan doonana daqiiqad ama ilbiriqsi baan addoommada makhluuqaba ku baabi'inaya gaalnimo ka weyn anigu ma garanayo laakiin iyagu waxay yidhaahdeen jahli bay ku jiraan waa loogu cudurdaarayaa waxa ay deliilsadeenna waa aqwaal culumo waxaanu deliilsanaynana waa qaala allaahu iyo qaala rasuulullaahi midda labaadaan isku haynaa waa xukaamta nimanka maamullada sharci dejiyayaasha la baxay ama malaaqiyo iyo ogaasiya nabadoonna ha ahaadaan ama parliament iyo national assembly ha ahaadaan ama nuwaab shacb ha loo yaqaano ama president ama prime ministers ama wasiir ha la yidhaahdo qof sharci dejiyey khilaafsankii ilaahay ummaddana ugu yeeray inuu ku maamulo taaquut baan u naqaanaa waxaana deliilsannaa alkitaab wasunna iyaguna waxay yidhaahdeen maya waaba amiiru lmu'miniin in la adeecaana waa waajib waxa uu ku jiraana kufri duunu kufri baa la yidhaahdaa labada arrimood ugu waaweyn waa taas
waxaa soo saddexeeya alma'suuniya hadda ay ka qayliyeen dhammaan insha allahu magacooda rasmigaana noqon doona geeska afrika yaan hadda ka hadlaynaa ma'suuniya yaa midda saddexaad ah waa magaca ay qaateen ma'suuniya maxaa la yidhaahdaa waxaa noo sharaxaya raximahu llahu tacaala sheekh boqolsoon wuxuu dhintay allah u naxariisto 30 sannadood ka hor maya muxaadaradan 30 sanno ka hor buu jeediyey isagu 29kii buu dhintay saan filayo 28 sana laga jooga 29 sana laga jooga geeridiisa raximahullah asaga iyo jadiidiya isma arag maxaa yeele soomaaliyaba waxay yimaadeen 1998 waa la wada yaqaanaa burburkii bay yimaadeen waxaana keenay oo ugu horreeya muqdisho si anugu garanayo nin aan soo gaarin oon maqlay oon la kulmayba xasan xabeeb marka 98 aasaaskooduna 91kii kuweyt lagu aasaasay hadda aasaaskooda u noqon maayo laakiin soomaaliya isagu ismaanay arag wuxuuna fasirayaa waxa la yidhaahdo ma'suuniya oo yuhuudda u shaqeeya marka see ninkani shareeco u rabaa ninkii xukaamta ahaa ee amiirka ahaa ee taaquudka annagu aan u naqaana isagu wuxuu u yaqaanaa weliyul amri arrintaa ila fiiri hadda magaalada uu joogo hargeysa kitaab ilaahi miyaa lagu maamula maya waa teenoo kale muqdisho waxba annagu istahiri mayno laakiin alxamdulilah tawaaqiid baan u naqaanaa annagu asagu laakiin weliyul amri buu u yaqaanaa in la adeecuuna rumaysan yahay golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka somalilanna wuxuu u yaqaanaa dad muslimiina annaguna tawaaqiid baan u naqaanaa geesa waaweyn kufaar ilaahay kitaabkiisa diiddaan u naqaanaa war ma isku diin baana tan koowaad marka maxaa kuu caddeeyey in kitaabka ilaahay laga tegi karo shareecana aan loo socon ma u malaynaysaa nin ma'suuniya ama jadiidii saad u taqaaneen inuu u sacyinayo kitaab inuu hirgalo waa qof walbaa garanaya maxaa la kitaabo kama maqnee waxaa la raadiyaa wixii kaa maqan taas waa middaan isku haysanno koowaad annagu deliilkeennaan la imanaynaa marka waxaan tawaaqiidda iyo kufaarta ku sheegnay ayaga deliilkooda qaalat alculamaa waa hal xadiid iyo hal aayad ma keeni karaan kitaab ilaahay nin diidey oo xaqii diidey ayaa yacni muslima hal aayadoo dhahaysa ma leh bal aayadaha qur'aanka waa ka soo horjeedaan bilcagsi weeye midda labaadoo sheekh boqolsoon uu tilmaamay ma'suuniyada markaan soo koobo waxay tacniyaan oo ku mashquulsan yihiin dadka islaamka u sacyiya dadkaasuu ceebtooda raadinaya bini aadamna ceeb lahayn ma jiro dadku macsuum ma aha laakiin muxuu ugu mashquulsan yahay ceebaha muslimiinta ceebaha gaaladana uusan shaqo ugu lahayn soo su'aal ninka caaqilka ah ee jadiidiye yaqaan uu isweydiin kara maaha u fiirsa adiga beejkooda gal waxay ayaga qaar la mida la sheekayso wuxuu ku maqan yahay qof tawxiid faafinaya ama jihaad faafinaya wuxuuna walaal u yaqaanaa oo ceebtiisa asturaya ninka dimuqraadiga ah ee calmaaniga ah markaa tiraada waa calmaani kaafir wuxuu leeyahay horta calmaannimada xagga noo dhig jid hebel sooma dhisin nal soo halkaa kama taagin waddadaas sooma dhisin carruurtaas soo saas uma gelin war wixii wanaaga waa macluum gaaladuba wanaag waa samaysaa ee waxaan ku weydiiyey kitaabka ilaahay ma ku maamulaa mise kuma maamulo adiga maxaa kaa maqan buu ku dhihi masaajidka miyaa laguu diiday soo ma tukatid soo xor ma tihid haa saanaaba islaamnimada ku jirtaa weliyul amriga tacnintiisu khaarijinimo weeye waan kaaga digayaa weliyul amriguna kee waaye aabbihii dimuqraadiyadda iibkaade waayo sheikhu wuxuu dhegaysiin lahaa xasan kaafi oo boqolsoon hadda ka hor yidhi yaan wax laga dhegaysan boqolsoon waa sheikh caalim ahaa daaci ahaa waxiid xilligii wakhtigiisa joogay wa wiil yaroo jadiidiya hadda inuu wax ka sheego waa nasiib darro horaanse idiin maqashiiye insha allah khadka inaan soo dhigi doonnana waan rajaynaynaa isagoo odhanaya 6 shiikh oo boqolsoon ku jiro waxba yaan laga dhegaysan waa tacninta ay lagu yaqaano dadka diinta ay ku mashquulsan yihiin isagoo dhahaya dimuqraadiyin yaan la dhegaysan maarkiis marka hadda xasan kaafi ka soo gudubnay saaxiibkii baa u ooyey oo hargeysa jooga ayaa u soo balanbalay u soo gurmaday saaxiibkii laftigiisaanu dhulka ku jiidaynaa marka ama hargeysa ha joogo ama muqdisho ha joogo ama nairobi ha joogo
jadiidiya hoos baan leenahay kalimatullaahi hiya alculya allahu akbar kalimatullaahi hiya alculya allahu akbar ilaahay ha idin ciseeyo indhaha uga rida cadowga ilaahay takbiirta waxaa idiin soo haray midda koowaad taas wata midda labaad oo sheikhu sheegay sheekh boqolsoon waa in ay ku mashquulsan yihiin islaamiyiinta midda saddexaad waa maxay oon wada garanayno maamulka meesha uu joogo markaa boqolsoon ma hadduu joogay ma somalilan buu yaqaanaa ma xamarland waxa ka socda og yahay marka uu dhintay qabqablayaal baa dagaalamayey isagiina mooryaan baa dhexda u gashay oo dishay raximahu allahu tacaala dowladdii hore ee shuucigeedee taaquudkeedna uba ka cararay waad ogtiin kenya ku maqnaan jiray burburkiiba waddanka ku soo laabtay wuxuu damcay aabbihiisoo gobollada dhexe jira inuu soo salaamo dhexdaa lagu dilay ilaahay haw naxariisto aamiin dhaha wuxuu ka tegey dacwo hadda muuqata maanta haddaad dhegaysato saaka inuu muxaadaradan jeediyaad moodaysaa 30 sano ka horna waa boqolsoon marka raximahullah wuxuu yidhi meesha ay joogaan buu yidhi ma'suuniyiintu dabcan taariikhdooda iyo hawsha uu soo akhriyey wuxuu soo dhiraandhiriyey buu noo sheegayaa annagana maanta rasiidkayda oo aanu bannaanka soo dhignaan ka dhignay fahamkii shiikha iyo caddayntiisii ilaahay haw naxariistee wuxuu yidhi meesha ay joogaan dadka xukumee diinta ka fog ayay u galaan oo saaxiib la yihiin allaahu akbar miyaanay caddayn kan garoowa jooga daaquudka garoowa haysta waa saaxiibkii kan hargeysa jooga waaba codaynayaanba maxaa weli waxaa la ii sheegay kan berberaawi hadda soo qayliya soo cabaaday in qudhiisu musharax yahayba musharax daaquud yahay daaquudnimo u sharaxan yahay kow meeshaa cidda joogta waa u galaan waa la saaxiib waa isu dhow yihiin kuwa muqdisho joogana sidoo kale waad ogtihiinba idinkaga warrami maayo adinkaa iga badiya maxaa saaxiib kala dhigay ninka sharciga ilaahay ka fog kan shareecada raadinayana col kala dhigay caqligii aawe waxaad garanaysaa nimanku mana qarsadaanba inay ka fog yihiin dhanka manhajka islaamiga ah dhanka manhajkaas kale taaquudkana soo dhoweynayaan saddexdaas sababood awgood annagu waxaan u naqaanaa ma'suuniya ma'suuniyiin weeye ama ha is ogaadaan ama yaana is ogaan waa labada arrimood oo ma'suuniyadu ku shaqaystaan qaar u shaqeeyo is og oo mushaar